كان وعدان اي وا مدو اي ودا تاغنتا منا ما تقانا ما شاعت كو فيدتا وح قالنا دا وحا اوغا باهناي الى ييشيغ مخو اه اورك اي ليدahay يا كا دلي مراغي مسه نكان كلمة مغيسه مخو اها مغيس واب الا ببي انا نالي نالي ها لنفسي صار معي ما نالي كا دلي مسراغي اه اورك علاش كو جيره قاليلدان اي حد اي ليدahay اي ولا عتahay او بريها تيك توك لوغه وايي او لايف لوغه وايي مسكينتا وي ولعيسا مرتكتي ادونكي كوتشيستا رفاتكي ادونكي كوتشيستا وحن لانا مركي كوواد هنباليو مركي لالادنا وحن اوبا عنا ينكي دالاي لابالينا ورعنا رنا موت مننا لايان كورا عنا ما ساقا دالاي مسوحن كورا عنا راقي واسكوس والله بطيل مكستان اوجدين ادي راقي ناد اسكوس والله بطيل ماشان كما اركب مركا فرينتا ساوحن درينا قالي لذن raaga abdiya dal culugan calooshu ku jiro awl tiktok inta soo fadhiisato dukaankeedu ma ku aragtay ayaan taan ee qaaliladan ganacsigu waa ka guurto waa hore ugu dambeysa qaaliladan lafaf ee balaayay meelahan soo gashana mar hore ugu dambeysay qaali waa walaac ur beeleedahay ur hayeelatay walaac ha noqotee ma xumee madama laba nin isbursanayso nimba nigta kala lugta u saaray waxaan ka rabaa marka qaali mana la yaqad basiru ku guursatay isku qabaan uurkaan iska leh mise raaga isku soo laabteen oo raaga iska leh marka meesha hadda aniga soo noqosho kama arko ayada raadin isku soo laabteen uma jeedo laakiin waxaan arkaa oo ii muuqato naaleeyay in isla joogaa maanteen marka waxaan leenahay ilaahay ku fududeeyo waagi aliiban jigjigis qabteen badana uu raadinayseen diiban jigjigo idinkoo israbo isku baahana kala tagteen ilaahay uurku waa ku siiyey werigay ma arag qof tiktok lagu falanqeynayo isuu live soo fariisto waa waxa kaaga daran gamekii markay dhamaysay intay kaamirada iska xidhay heede bay waxay soo qabsatay gabdho markaasay soo isay dheesha for my life ma arag qof fanaana oo la falanqeynayo oo saddex kun qof caynayso oo aadana soo isay dheelayo maxaa ka qaldanin aadrinanta waxaa la yiri qaladkaaga waanu ku ognahay qaaliyay qaali ma aqaano xanuun waxay qabtaa xanuunay bay qabtaa qaali qof kasta wuu ogyahay laakiin xanuun loo dhinta maa waa xanuun normaa qasaro waxaan ku riyaa laga dareemin oo falanqadayo waxaan oo xanuun stress iyo kugu dhufano daasaar wada ogta Nairobi stress haddu kugu qabsado wallahi qofki yaqaana dadkan tiktok way iska bacbacleeyin ma garanayo Nairobi bambaasa haddu stress kugu qabsado ama geeri ama noloshaad ka dhacaysaa ma garatay inaa adeer homeless baa noqonaysaa sida caadiga ah marka waxaa la yiraahdaa laga dareemin marka waxaa la yiri soo fadhiiso teeda kalena xalay tiim falanqo iyo tiim farfar xaalad sharma qaso ah waxay dad caayaan waxay jahajiraadkiisa ku jiraan waxay gabdho dusha ay ka saaraan waxay luuqyada wasaabada isla galaan horta xalay waa la qaawiyaan xaladii qos loo gaasiyey ma garatay inaa waxaa loo qaawiyey sahroy adiga maanta qolkaaga hadda waa farfar ma garata waaeerkiinaa berri markii la keeno oo la farfaro adigaba waxbaa farfartaa inaadir macaanta ma garatamaalinta in adeertaa falanqada dul taagan tahay sahroy waa inaad ama falanqadaada ka dhiibataa ama inaadar waa inaad tiktok oo gp ku toogtaa ama hoostaad fadhiisataa adkaysata adba waxbaa falanqaysaa ma garatay xaalatiin wax falanqayn jiray wax farfari jiray xala waxaan kuri hiidkaa la gaarsiiyey way uunsadeen daahir calas xala xidigta digniin buu u diray wuxuu ku yidhi gabadha samaroon miyaa ka joog waxaa wadid say tir adeer anigu tiktoka bila aadan uma joogay tir naa falanqada ku socday tir waxaa dhulka ka taagi kartaan waxaad wasi kartaan wasay tiri ma gara
karta anigu xala waxaan shaabada ku dhuftay mulkiilaha tiktok inay nimaa cabd abdullahi ay tahay gabadha xidigta jarmal kala dama garta xala waxay qaawisaan kuri abkay homeless abkay dadkii waxaan kuri dadka caay jiray abkay dadkii uunsan jiray dadkii nolosha ka wada dhacay dadka dadka ceegahooda ku wiirsan jiray xala toos baa loo qaawin sida caadiga uunsibeena bilaabeen maxay la uunsan yaan inaad falanqada ma ogeyn miya shara markay dadka ay falanqeynayeen inay sidaan u xanuun badan tahay maqof inaad moogaada jira maqof moogaada jira qabiilkiisa markii lacaynay inuu hiidka gaarayo marka in adeertaa la falanqeynayo lagu keen inuu hiidka ku gaarayo inaadeer maqof moog baa jira maxaa dadka qalbada la jabta adeer laba mid soo fadhiista ama afeefa lahaada la yiri ama adkaysi damba lahaada inaad afeefa lahaataan oo iskaga fogaataan waxyaalaha aad falanqeynaysaan iyo dadka aad farfaraynaysaan iyo inaad adkaysi lahaataan kuuri this is tiktok ku joogtaan today our day aad dhahdaan maalintiina aad xarga isku giijisaan baan kuuri aan baraya gaaska cabta iska dhigtaan adinkoo hiidka idin gaarsiisano qalbiga idin holcayo waa inaad gowsaha isku qabataaniyow because laba maalin keliya 24 hours keliya la dhahaysanaya maxaa qaldan inaadel xala dadkii hiidka wuu gaaray inan taabarirta waa ina xala tiktok ayadan ku shaabadeeyaan kuri shacabada ugu dhuftaan kuri walaa daahir calasow walaa gurufgaarufka tiktoka joogay walaa wixii waxaan kuri meelaha ka yuusi jiray walaa wixii carabka weynaa walaa waxaan kuri wixii daahyada gadaashooda ku jiray xala waxaan kuri toos bay u qaawisay sida caadiga si toosa inaadee nasra ku sa horta waa idin salaamayaa isiiyo wax yar insha allah waa idinka degaaya horta waxaan leeyahay qof walba horta ra'yigiisu hadlayaa insha allah horta ilaahay subxaana watacaala kheyrka nagu dugo gabdha mid baa idin leeyahay qaaliladana mid baa u gudbinayaa insha allah hadduu ilaahay idmo horta midaa idin leeyaho markaad zaani leedihiin gabadhan waa saaniyad aada leedihiin horta ilaahay subxaana watacaala kamiina baqin in qabri aad leedihiin oo dhimana dadkii siigadooda halkaan la keenay ilaahay baan ku oo maxaa kure qolka 2500 saaran laga shidaayay ayaa hadlaay inay hadlaa maahan dadkaas marka waxaan kuu sheegayaaye horta soo raaca goon bee qabiiladiina ku laabta dadkiina u hadla markaasaa laydin jawaaba dad aan qabiiladooda ka tageen dad waxaan kure wax loo dil aan lahayn dad wax loo raacan lahayn dad meel aan loo aada lahayn horta looma hadla loomana jawaabaan marka waxayni ariyu qabiil qabiilkaa ku laaba maxaan ku dhahay dadkaaga lasoo safa maalinta saa horta lagu jawaaba lagu wixi laakiin saxmadan baastada iyo bisbaaska ku jiro siilka iskaga xaray iska soo bixi idinkaa maxaan ku dhahay shafqalaha tintalo habeen kasta naagaa la caytama meelaha soo fariisanahay ninkaas ha kuu asturo aroos ha kuu dhigo ha kuugu imaada meeshaa joogtid taasaa maalinta saa lagu falqeynaaday taas halkaasaan kaa dhahay laakiin qaaliladan oo fanaanad oo sharaf leh wallahi inaada maxaan ku dhahay aysan kula hadlaynin eriga maxaa kuleelka ka keenay karka dabka la saaraa karkariyo marka micnaheedu waxay tahay in cunugaas labada sano jira aabba loo raadiy no raaga wuxuu haystaa gabar yaroo qurux badan oo naag boqorad ah oo waxaan ku dhahaye dhalay oo meel kasta la saaran yahay qaadin tiinna waa la nacay marka maxay tahay oohinta marka xidigtooy waxaan kuu sheegayaa meeshaanayta oohin lama rabo cadeemahan qoraaladan cod soo raaciya labadii nin ninka la sheega hebel oo jigjiga meel ku soo caayay qadka iga xunay meel fiir oo ku soo caayay qaaliladan oo qaaliladan maxaan ku dhahay ugu safariistay meel qaaliladan ay ku barooranaysa waxyaabahaasoo dhan ayaan rabnaa halka in lasoo saara marka waxaan kuu sheegayaaye dadka saxmada baastada siirka gashanaya iyo dadka oynaya iyo waxaan kalo dad kaloo halkan waxaa jiro fiiriya ola abmaanta ii macaanta iidara waxaan u sheegayaaye dadka norwayna kasoo cararay oo labada ilmood oo waxaan ku dhahaye halkan nin walaalaha ka wada dhaleen aaway oo ninka mukhtaar la dhaho iyo ninka liibaan maxaan ku dhahay la dhaho mawliid ay ka wada dhaleen caligii jarmalka joogay oo caanka oo la wada yaqaano shanta sano iska haystay booliiska ugu dul imaaday booliiska gacanta laga qaniinay tuulada laga qaxay la cararay 4 sano waxaan ku dhahay nin firi lagula noolaay caloosha waxaan ku dhahay markii ninka urka iyo naasi isdal saarnay uu qaadan waayey soo cararay waxaan ku dhahay 4500 kaniini laysku riday calooshii la shubay ilaa hadda wax la qaadanay aan lahayn qolkii lasoo karo allah falanqada bacaan badanaa ya waxaan ku sheegayaaye aaway aaway ninki 4 sano lala noolaa ilaa hadda lama guursan waa laga tagay 4 sano xaaraan laysku haystay ilaahay baan kugu dhaariyey naag 4 sano ku haystay
نبع عفر سلكوا يستي أو حنقول أكو قعم قعمينا مركز تكافرين والله إنه كجورسنين واتس وكات جاي مركز حنقول عشان بقوله كنيني أذكر إذا علاش يعني رين ناسي دول دل صارنا قلكم حنص حتى فين سلت سعي سلت سعي قاري فريه سواك سلت سعي كاركي بنجي واك حتى لسما حنقول هاي لما جوجي كرو والله جمر وما كرو دقيقة كست وحنا صادرة يا عيا وحنا صادرة كاركي على صاصة ورا بنجي فروح على صاصة ورا أب والله بلا وطلع وانكية قصاد وانكوس بس والله أنا فرقينين ويا أب أي يقول تهاي إلى مال من سو استعجو ناك سيل كيل أنفر ولي فرقين ملي ولي مي أرتنا مال فرقين صار حنقول حدك طوي نرش هذا فرقين كم خبر قال ما أعرف بريها آه وكم مقنع ومقنع ده الأفريكان جرا فيري ليس waxaan kala ku sheegay nolosheyda ilaa baan kugu dhaariyay inaan falqa soo qabsan qof ma falqeyn waxa falqada sidoo waa ka dhaca waa fiiri xasna lama naag naag silkeeda ka hadal naag fuqadeeda ka hadal walaal xeerad waxaan saaxib raaga iyo qaali gootwaati gabadhii maxaa ku dhahay ma garnaay u shaqeynaysay halka labada isbuuc la joogtay waati ay leheed ee raaga maxaa ku dhahay naagta aniga qarinaysay oo kaamirada qolka igu xirtay oo fadhigina fariisto ii diidayo waxay igu tiri gabadhii TV uma shidi karto qolka ku hayaa waati gabadhii ku soo calaacashay waa la wada ogaay soomaan haate qaali waxay ku soo jawaabtay qolkaas waxa degnaan jiray tirin ninka la dhaho ee raage